السلام عليكم أخيارتا كفر انجنون قاعد مجيد كينا وولاكن عاد مجيد وولاكن عاد رساق وإذن الله عيد مبارك عافية عيد العافية كمان أمت الصومالية ما أنتو حين نغش دمتاي مساجد كسبهيسيقا أيان صلاة دا إن بسطو عواي لبعو الشيخ عواي تاك تاك جيرو مركا نحدو لي صلاة لما قنين أنا كنا سقم علي دانيو كمان عيد مبارك عيد مناسب عيد العافية عند رجينا فرحة برارو يبشبش رمضان كنا أعماش أنصو سميني وصنك أوينا صو صنك الله نقول أقبله أي شيء قدر ساق هذا الدعاء جا في عني الله أكبر مرك أنت على أرض أمين نورها وأنا كاسا غياري حواي سوغران اسكا قلقلونا مساجدك حقا وانا غير بفرحة وطلع صلاة اسكا قلح اوغينا اما محانينا جميعا اللي وانا قلينا جميعا الثانية وانا شفت قلقا وانا وبلنا شفت طوا شفت طوا انا وبلنا ايش انا مكيا اللي قلو يا حسنا اللي قلو يا برقا غياري واكاسا مروضة إلا وين سنتك لن صوبر لما صحي إلهو يا علي يا شعبي يا علي يا علي
Soomaaliyeed aad tahay walaalkaygii abwaankaygana aad tahay wax badanna waxaa waaye aan suugaantaada aan jeclahay taariikh nooga sheeg xaaladan taariikhda ay leedahay iyo maxaa la wax leeg dheh taaladana waxay kanaanulaysaan bay ka tarjumaysaa xorriyadda soomaaliya dadkii u soo halgamay ay ka mid yihiin 13-kii dhalinyarada ururka s y l kuwaa oo la aasaasay 1948-kii may waa goobaha taariikhiga ah oo dalku leeyahay marnana la iloobi karin sax waaye maanta waxaa waaye maalinima ciida waaye sidoo kale bisha maanta waxay ku beegan tahay maanta 13-kii may waxaan la aasaasay ururka s y l 15-kii may isla bishan marka waxaan is leeyahay waxay ku aadan tahay maanta waa khamiis sabdidii ku aadan tahay fila marka waa kaasa maanta dhalinyarada soomaaliyeed ama dhalinyarada s y l ee usoo halgamtay dalkeenamaskacda inaan xorriyadda ku naaloonna waa waagay dhalinyaradeedna qalbiyadooda fiyoobaa sax balse jiilka dambe lagama haya dhalinyaradtaa ku fikirda sax balse waa rajayn doonaa mar un dhalinyaradeenna inay wadada arkaan xaqa anagoo hadda afkiina iyo afka maxaa ladhahaa dhalinyarada soomaaliyeed ku hadlayno waxaan hambalyo u direynaa dhammaan dhalinyarada soomaaliyeed oo aan leenahay waa u hormareynaa micnaha 15-kii may lama gaarin laakiin hambalyo 15-kii may the day of s y l ama the day of dhalinyarada soomaaliyeed marka waa kaasaa maalin xusuus nagu mudan waaye yes annagana waadiin soo hormarinay waxaan leenahay dhammaan waa wada geeriyoodeynaa filaa 13-kii dhallinyarada ahay ee horta maan qadijinaya marka hore aan u duceyno wadaadadan maxaa lahaa dhallinyarada soomaaliyeed usoo halgantay waa wada geeriyoodeena filaa dhammaanta wada geeriyoodeen allah uwada naxariisto oonagana allah naga dhigo kuwo sidaasoo kale dalkooda ku weyn yahay oo isheeg maxaa la dhahaa wax walbo isheeg uga baahan yahay waxaa waaye ku dhiirigelma
oo u dagaalama naf iyo dhig ku qura xaalada dalkeena iyo dhamaan diinta ee xaalada qura amreena inta u dhaxayda tiyaatarka qaranka walaalkii gacan ku idayshano iyo rasmi radio kulmiye six bag aan la beeno noqdayna gacan telefoon la idaalin walaalkii horta maxuu istaamaan la meesha imaaneeyni aan yaa oo halkii kasoo bacnay luuqaan soo galna bartaan aksi bacnay sidoo kale waxaan agmareyna tiyaatarka qaranka umada Soomaaliyeed tiyaatarka qaranka umada Soomaaliyeed agmareyna adiga wax naga xirniyo xareena hayso wadaa sawino kuma soo qof kale waye aniga ma waa ku dhageysiinaa markan iyo walaalo wax ma ku sheegaa waxaan duunaa inaga booti yarka hadana soo wacaayo hadana naga qali waayo waxa taaka algeeshi dalka kabid ah ayaan agmareyna maslaxa masxafka qaranka madhafka qaranka hawa taako wa kaasa iskaga damaasha dalkaaga ku ciid cid ku haysto male shaad leedahay hadda saxo waxa Allah uga baryeena shacabka Falastiin ama walaalin Falastiin inuu ka dul qaado dibka ee dhibaatada asaasiga ah ilaahay waxa Allah uga baryeena in dad ciidan awood military yeesho oo ka madax banaan gaalada iyo daba dhigifyada iyo yahuuda Allah uga baryeena sidoo kale yahuuda waxa Allah uga baryeena in masiibo ama balaayo ku salado annagana maadaama muslimiin aan nahay Allah waxa ka baryeena dhammaan ummada muslimiinta ah ummada Nabi Maxamed inuu ka dhigo kuwa hal ah oo aaminsan oo cadawgooda meel ugu soo wada jeesto. Hadda waxa waaye muslimiinta kuwa madaxda ah ayaa naga dhiman maahan badankeena kale waa is aaminsanahay oo waxa waaye waa ka wada damqanay waa muujinay laakiin waxaa dhiman kaalintii ay lahaayeen madaxda iyo maxaa lahaa dadka wadan walba hoggaamiyo meeshii isku imaan lahaayeen oo waxa waaye go'aamo qaraar adag ay kasoo saar lahaayeen cambaareyni wax kale wadaan. Marka waxaan farayaa oo ama Allah ka baryayaa in Allah uu ka wadariyo kuwa hala qulubtooda oo gaaladan wada tusiyo inay maxaa la cadow in yihiin Allahna dhibaatadaha ka qaado walaalihiin Falastiin dhammaan asxaabtiina waxaan idin leenahay ciid mubaarak ciid wanaagsan vloggan waxaa waaye vlog la bartiyaha sama oo walaal subscribe saar walaal subscribe saar soo kale like niyo like waa like cunaa niyo like cunaa like sidoo videogan oo maxaa lahaa youtube ku nagu share gareeyo oo dad badan u sii recommend gareeyo waxa waaye cabsaq maxaa leeda like lagu dadaalaa anaga badri uu yaa like hadii xaqul ciidina in ka helno walaalayaalo xaqul ciidda laga helo gaabino ha marka xaqul ciidan in keelo waxa waaye like waa xaqul ciidda waxa waaye in videogan kun like hal gaarsiin tuunan marka ka saar saarta